guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabidda musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan ku yeeshtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in abaar baahsan ay ka jirto deegaanada hoostaga degmooyinka Afmado, Badhaadhe iyo gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo. Qaar ka mid ah guddiga oo kulan ku yeeshtay magaalada Kismaayo ayaa baaq u diray dhammaan hay'adaha deeqda bixiya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ah inay gargaar la soo gaaraan si kooda xanuunsan iyo kooda baahan iyo kooda ooman ama haraadan ay wax ugu qabtaan. Maamul goboleedka Jubbaland saddexdiisa gobolba, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gobolka Gedo, saddexdaaba abaar baahsan oo biyo la'aaneed oo xaaluf ah oo xanuun ah, intaasaa dadkii isugu tagtay beesha caalamka, ganacsatada, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, qof kasta oo xaaladda bini'aadamnimada aanu maanta ka hadlayno dhagaysta, waxaanu u baahannahay gacan Ilaahay baa laga dharkaa, ee gacan bini'aadam iyo gacan Ilaahayba waa u baahannahay. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel dal iyo dibadba caawinta walaalahooda dhibaataysan sidii loogu gargaari lahaa. Waxaana u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, inay iscaawiyaan dhammaantood. Meelaha ugu badan ee ay saamaysay abaartu waxaa ka mid ah degmada Badhaadhe iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada, labo, degmada Afmadow dhammaan deegaanada ku xeeran ilaa muxuu ahaa soodinta dheer ee Kenya xuduudka aan la leenahay, saddex, gobolka Gedo iyo dhammaan degmooyinkiisa oo dhan. Saddexdaas baad moodaa meelaha ugu daran. Yani runtii marka laga hadlo arrintan, abaaruhu waxay ka jirtaa dhammaan saddexda gobol oo ay Jubbaland ka kooban tahay, laakiin meelaha hadda ugu sii daran waa meelaha hadda halkan aan ku soo qaadanay. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan saaxiibadaydii iga horreeyey oo sheegay qurbajoog, ganacsatada, muxuu ahaa dadka wax haysta meel kastoo ay joogaan, inay arrinta iyada ay ka qayb qaataan. Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxaa inta badan ku soo noqnoqday abaaraha iyo biyola'aanta xooggan oo sababtay in xoolaha ay ka dhammaadaan dadka xoolo dhaqatada ahi. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.